asmaa waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay abwaanada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta dalka, isla mar ahaantaasna ay haboon tahay abwaanada Soomaaliyeed inay ka qaataan kaalin libaax dalka dib u dhiskiisa. Ayaa asmaa oo hadalkiisa sii watana waxa uu yiri: shirkan wuxuu gaar u yahay wax ciwaanka halkaa ku yaalla oo ah dadka saaxiibul murtida ah inay wax ka yiraahaan nabadda maanta baahida loo qabo wacyigelinna ay ka sameeyaan ereyo ku aadan ay soo saaraan. Markaan saas leenahay, waxaan la soo hadalnay aqoonyahankii, waa kala soo hadalnay inay dib u heshiisiintan wadada ay ka leeyihiin inay qabtaan. Hay-adaha dowladdu way noo bilaaban yihiin, wasaarad wasaarad inay ka qabato qolo walba inay dib u heshiisiinta waxa ay ku leedahay. Marka miitaalka soo qaato, dib u heshiisiinta haddii aan cadaaladdu aanay wax ka qabanin oo aanay ku shaqaynin cadaaladda, dib u heshiis ma imaanayo. Waa inay fahamtaa wasaaraddaas oo kaleeto ama dadka xaakimiinta ah oo wax ee cadaalad, cadaalad hadday ku shaqeeyeen dib u heshiisiintii wax ka qabteen. Ninkan hal abuurka ah, haddii uu hal abuur keeno qiimo leh oo dadku usoo dhigataayo oo loo soo jeesan karo, waxay ka mid noqotay nabaddii. macallinka wax dhigaya hadduu ardayga u dhigo nabadda qiimaheeda, waxay ka mid noqotay nabaddii. wasaaradda anigu aan ka tirsanay ama ninkaa shaqaalaha oo ka tirsan yahay, hadduu xafiisku ku shaqeeyo cadaalad iyo nabad iyo sinaan dadka ugu shaqeeya, waxay ka mid noqotay nabaddii. waxay noqotay nabadda baalla dhaadheer bay yeelatay oo u baahan qof walba inuu dhiirrigeliyo. macnaha waa arrinta la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, hawl la wada leeyahay. dib u heshiisiintu aanay noqon mid qof walba oo ka shaqeeyo oo wadadii ay ku socoto ugu wanaagsan waa cadaalad iyo sinaan iyo isxaq dhowr. haddaan la wada marin dib u heshiisiin la helinna gaari mayno meesha aan rabno. wixiina soo marayna ka soo kabanmayno. qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo iyaguna goobta ka hadlay waxa ay yiraahdeen: soomaalay fariin hoo foojignaan ha moogaan, xaajadu ma fududa eh. fanka aragtidiisa iyo fanaaniinta qaranka iyo fahmadii abwaanka foolkiina joogto sida fiinta oydaye fursadaa ha luminina. urka isu wada fura, fadhigiiyo shirkiinana waxaa laga filayaa farxad iyo midnimo guud. faceen waana dhaafaye, rabbi faxana weeye faatixada inoo mara. dhaafsa madaxaaga wayagaa falaasada dhigto dhowan beledkii. gabdhihii markay dumeen, gabdhihii dhiibatay inbay iska furteen oo caruurihiina waa lagu dayacay. meherkiina wuxuu yidhi ku furiyo maayo in hadda igu cafisa maahane. dhaliishaas oo ragga xaggiisay saaranta. wayagaa falaasada dhigto dhowan beledkii ee raggiisa dunida loo dhiibay, yaa dhaafay dumarkii ee qaaraan waxaa laga dhulaa qoyska kuu dhexeeya. waa raggii baa mas-uuliyadda dayacay oo qaab bay u fariisteen oo gabdhihii baa reerihii iyo biibatadii iyo wixii la rafanaa markaasa la hebladaan qaaraan kugu soo qoran. qaaraan waxaa laga dhulaa qoyska kuu dhexeeya, ninse magaalo dhaladkiisa ahaa dhaafo xoolihii ee mid kaloo dhowaan soo galay, yaa fidlada loo dhisaayaay. reerihii dadkii walba wiil iyo gabar baa u tahriibay markaasay jidadkii wada jareen, islaamaba lacag loo soo diray oo hooyo guri baa lagu dhisayaa. wax nidaamana male. mid kaloo dhowaan soo galay, yaa filada loo dhisaayaa ee garcadaagu talo lagu dhismo yuu soo dhudhumiyaa ee dhaqanku adkeeyaa. sharciga qoyska loo dhigay ee iminkana wuxuu dhihi lahaa cunugu dheereeye dhaadhaaliya waxaa lagu salladay dhuuni qaataha ninkiisa dhaar la mariyo oo shacbigu maamulka u dhiibto. kitaabku dhufsaday iyo sharcigii dhowri mahayaana goortu xaqoodii dhacu dhara ka qaada ilaa carta. waxaan maqlahay waxay iga billahay waxay iga tolahay magarad goortu xaqoodii dhaco yuu dhara ka qaadaaye. dhaqankeenni waa lumay, hadduu dhowrsanaan jiray dhallinyaro ma hayno, iyo inaan diin ku dhaqanaaye dhajis marada laga soo xirtay iyo socod ku dheeldheelka dhafoorada la xiiray iyo madaxa dhowrka laga taagay, diyaanada jirkii lagu dhiftay oo dheehii laga qaaday dhar khafiifa haweenkan xirtay oo suuqa dhalandhooli dhaantada iyo heesaha la tumay oo lagu dhawaaqahayo arlada dhiigga lagu daadiyey iyo dhaawacyo meydka. Najiba Wukar, Star TV, magaalada Muqdisho.